الله أن حريستي الشيخ شريف الشيخ محدين علي أيام ما أنت لقاسي حرونت الشيخ محدين علي دقم هذا كاران قبل كابنادر كاسيو حليكو جريو ذي مقالد مقدشو آس كمرحوم كايا وحا كسو قيب قلي كومنان روح أو ككلي من دقموين كا قبل كابنادر يا قبل هذا دلك مسؤوليين يا علماء الدين صلاة دي جناسة دا أيا لقلتو كذي مسجد كشيخ محدين علي يدو مدحي الشعب انتو باه أي سنو كالهرين رئيس وزاري هوري ايه دالكا علي محمد قيدي اغاسما مدحتو يدا قرنكا وزيركي هوري ايه دينتا يوقافتا عبد القادر الشيخ علي ابراهيم بغدادي علماء الدين ايا كتع سيادة يجيري ديسا لله وإنا إليه راجعون مانتا وبيشا مار سيطا اللواي اللواتن سنتك اللوالا بني اللواتن يلاو وحان انكو مروبا يو سيران يلي وجوبنا جيريدا يا اسكا شيخ شريف شيخ الدين علي او علي وابريغي كو غيريوداي مغالدا مقدشو مولعا شيخ الدين عانكا اي كو يال عاصمه الصوماليه شيخ شريف شيخ الدين وحوها عالم دينيه دين الاسلامكا وحوها ابو يهان سري oo tababaray ama wax baray arday aad u fara badan oo ka diin qaadeen ama jaamacadda umadda Soomaaliyeed kulliyadeedii uu ka shaqeynayay ka soo saaray Sheikh Sharif wuxuu ka soo jeedaa jikada kamida jikooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ama mawlaca mawlacyada ugu waaweyn Soomaaliya isir diineed sinji diineed uu ka soo jeedaa oo la wada og yahay Sheikh Qadiin Cali Aan oo ka ahay gobonimadoonkii Soomaaliya ay ka mid ahaayeen culimada duruqa suufiya maantay ilaahay baa naga jeclaaday ilaahay baa oofsaday aanugu ducaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo aguna dhammaanteen aan u rajaynaynaa ilaahayna uga baryaynaa inuu jannada firdowsa شيخ شريف شيخ الدين كورابيو ومدى الصوماليات وسمرية ما كسيو أي الإلهي أغبرينا وشيخيني شيخ عالمة ومدى الصوماليات كبحي وشامعة الأسر كبحي ودينة إسلام كفافينتا عام كوها أقومت المادقة أنا عالم سرقوها شامعة ومدى أرضي بدن ياغويها بدن الصوماليات كسو ساري madaxweynuhu wuxuu soo duceeyay inaguna dhamaantood waa u duceynaynaa ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo eheladii sheekha madaxweynuhu tacsiib uu soo diray sabri iyo iimaan ilaahay ka siiyo ilaahay dhamaanteena sabri iyo iimaan ay naga siiyo ummadda soomaaliyeedna dhamaanteeda sheekha oo sheekh qaalib ku ahaa sabri iyo iimaan ilaahay ka siiyo ilaahay wuxuu uga rajaynaynaa ehelkii iyo ummadda soomaaliyeed dhammaanteed iyo qaranka inuu samir ka siiyo oo samir ku irsaaqo isagana uu jannada firdowsa caalim weyn oo culimada soomaaliya ka mid ah ayuu ahaa wuxuu ahaa caalim cilmiga diiniga ah ku takhasusay caalim iyo aqoonyahan maadiga ku takhasusay oo aqoon badan oo sare leh oo luqadaha iyo dhammaan iyo ku hadla hogaamiye dariiqo weyn oo baaxad weyn oo dariiqada muxiidiiniyada ayuu ahaa ilaahay cimri ayuu siiyey uu intaasoo dhan ku hoggaamiyo wuxuu maxaan ku raada caan ku ahaa sheekhu inuu culimmada soomaaliyeed oo dhan xataa kuwa afkaartoodu kala fog yahay uu isku wado isku keeno wuxuu sheekhu yacni macruufu ku ahaa inuu ahaa rukun uu ahaa in shareecada islaamka soomaaliya lagu dabaqo lagu dhaqangeliyo wuxuu ahaa guddoomiyihii majliskii shuurada ee maxkamaddii ugu horreysay ee halkan laga aasaasay soomaalida u yaqaanaan maxkamaddii shacal dheere oo maxaan ku raahdaa mu'assiskeedii iyo wuxuu ahaa maxaan ku raahdaa miliskeedii sare buu hoggaan u ahaa yacnii wuxuu ahaa qof himmad diineed oo sare leh hoggaamiye weyn oo ummadeedna ah sheekha ilaahay sabar iyo iimaan ummadda soomaaliyeed allah ka siiyo dariiqada qaadiriyada oo uu ka tirsanaa oo ka baxay maantana sabar iyo iimaan allah ka siiyo dariiqadii sheekh Weys Al-Qaadiri oo farac ka sii ahayd allah ka siiyo dariiqadu hoggaaminayay ee muxiidiiniyada Shimxidiin Cali ee Sheekh Shimxidiin Cali oo aabihiis ahaa oo sheekh macruuf ah Soomaaliya xaruntan caankaana ahaa
ninkii maxaan ku dhahay xaruntiisa ee ahayd oo sheekhuna uu hoggaaminayayna oo Soomaaliya oo dhan aafaaqdeed kala joogtana Allah ka siiyo. Waxaan maxaan ku dhahdaa yacni aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa qaniyun can tacriif weeye. Shariif Shimxuddiin qof ka deeqtoon weye, Sheekh Shariif Shimxuddiin qof ka deeqtoon weye. Maanta in cidi ay aniga iyo amthaashayduna cidaan ka taariikhayn karno ma aha cimri ahaan iyo aqoon ahaanba. Marka waxaan leeyahay rugni weyn baa ka baxay ummadda Soomaaliyeed, booskiisa Allah noo buuxiyo. Sheekh Shariif Shimxuddiin ma ahayn qaa'id diimeed keliya, ma ahayn qaa'id bulshada oo dhan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa wadaad meel iska fadhiya ma ahayn, amniga dalka nin ka qayb qaatay ayuu ahaa, tadbiiqa shareecada Islaamka nin ka qayb qaatay buu ahaa, xagguu murabbiga ahaa iyo xagguu mudariska ahaa ayuu haddana wuxuu ahaa dhaqangeliye u istaagay shareecada Islaamka in la dhaqangeliyo. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey maxkamad Islaamiya in la dhiso oo dhaqangelinaysa, tadbiiqinaysa shareecada Islaamka, madhabka Imaamu Shaafici markii ay dhacday ma garanaysaa fitnadii weyneyd ay dhacday dagaalkii uu dhacay Soomaaliya, Soomaaliya ay kala irdhowday, tuugadu ay dhacday, bililiqadu ay badatay, shidadu ay dhacday, amni iyo ammaano la waayay, raggii guntiga dhiisha isaga dhigay ayuu ahaa xakamayntii amniga iyo soo celintii amniga ee lagu diirsaday. Marka maantay muslimiinta waxaa ku soo bannaanaatay albaab weyn baa ku soo bannaanaaday. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in uu ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaan sabir iyo iimaan uga siiyo. Sheekh Shariif oo ahaa caalim si weyn looga yaqiinay geyiga Soomaali ay degto ayaa mar soo noqday guddoomiyihii majliska shuurada ee maxkamaddii Islaamiga ahayd ee Sheekh Cali Dheere ee sagaashameeyadii ka jirtay waqooyiga Muqdisho kadib burburkii dowladdii dhexe. Waxaa sidoo kale sheekha uu ahaa hogaamiyaha dariiqada muxudiiniyadda ee ku abtirsata aabihii Sheekh Muxuddiin Cali oo isaguna ahaa sheekh caalim ah oo aada looga yaqiinay dhulka ay Soomaali degto. Zakariya Axmed Muuse, TV Kishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.